wasiirka wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland ayaa xafiiskiisa garowa waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday dawladda Finland oo ay hoggaaminaysay xiriiryaha dawladda Finland u qaabilsan wadamada geeska Afrika. Faafaynta warkaasi waxay noo diyaariyay wariyaheena Maxamed Bilegeelle. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa Puntland iyo dawladda Finland, iyadoo wasiirka wasaaradda iyo wakiilka dawladda Finland u qaabilsan geeska Afrika ay isla meel dhigeen dardargelinta mashruuc horay Finland ay uga waday Soomaaliya, kaasi oo la xiriira in aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka reer galbeedka ay waddanka dib ugu soo laabtaan isla markaana ay uga shaqeeyaan horumarinta arrimaha caafimaadka. Waxaana kulankan oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ku-xigeenka wakiilka hay'adda UNFP ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale ka warbixiyay wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Faarax Xasan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما انتو اي تاريخ تهي افرتي بشي سقالات مالين اربعة وحان نقصوا بوغضي حفيزك حرونة اللحية وسارة عافماتك اي قروة وفتي اي هقاميليسو قبرنا اقابل سن سفارة فينلان اي كل هذا نيروبي اقابل سن هرمرنتا اي حريرنتا ودامة جيسك افريكا قبرنا سن نقصوا بوغضي حفيزك وحان للسعودي ku xigeenka hoggaamiyaha ama hoggaanka madaxa hay'adda UNFPA oo isaguna waftiga la socday dabcan hay'adda UNFPA waxay aad uga shaqeysaa Puntland iyadoo ka qabata mashruuc kala duwan oo ay ka mid tahay horumarinta caafimaadka dhalinyarada iyo waxyaalo kale fara badan hay'addaasna waxa caawiya oo donors inta badan u ah waddanka Finland waxaan ka wada hadlaynaa arrimo ku saabsan runtii wada shaqaynta hay'adda UNFPA waxaan kaloo ka hadlay gabadha ka socota safaaradda Finland sidii loo dardargelin lahaa mashruucii ay mas'uulka ka ahayd ururka IOM kaasoo ka shaqeynaya sidii dadka professionalka ee caafimaadka qurba joogta ee ku nool wadamada Yurub iyo Amerikaba ay halkan u iman lahaayeen iyaga oo ku imaanaya programka IOM-ka si ay ugu kordhiyaan xirfadooda waddankan Puntland iyo Soomaaliya gaar ahaanba guud ahaanba hawshaasna waan ka hadalay hawl hore u jirjirtay weeye oo bariyaha dambe xagga Puntland xoogaa aad mooddo in kala go'yar ku dhacay laakiin aanu rabno inaanu dib soo noolayno oo aanu mashruucaas dadka professionalka qurbo joogta ay dib ugu soo noqonayaan Puntland iyagoo isticmaalaya programka IOM-ka aanu rabno inaanu dib soo celin hadii lahayd hawlahaana meel fiican baan u dhignay shirar badan la way soo socdaan insha Allah hawlaha lagu dhameystirayo Maxamed Bilegeelle Puntland TV magaalada Garoowe